inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dulad ka magaalada muqdisho caasimada soomaaliya waxaa lagu aasay salax faarax jaamac geelle oo ahaa taageero weyn isla markaana taageero ahaa degmada dharkinlay ee gobolka banaadir salax ayaa ku geeriyooday isbitaalka dr summit ee ku yaala degmada hodan ee gobolka banaadir muddo 12 maalmood ayuu isbitaalkaasi ku xanuunsanayeen dhaqaatiirtii isbitaalkaas ayaa si cad u sheegay in salax uu xanuunsanayay xanuunkaasi bay dhinaca madaxa maanta ayaa lagu aasay duleedka magaalada muqdisho caasimada soomaaliya aaskiisa waxaa ka soo qayb galay masuuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabatay degmada dharkinlay ee gobolka banaadir dhinaca isboortiga halkan ayay warbaahinta kula hadleen iyagoo isugu jira qaar ka mid ah halyeeya kubadda cagta ee soo maray degmada dharkinlay ee gobolka banaadir iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan dhinaca isboortiga ka soo qabtay maamulka degmada dharkinlay ee gobolka banaadir inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun waxaa maanta abaar iyo 5:20 naga baxay taageerihii weynaa ee degmada dharkinlay saalax jinni oo u geeriyooday 12 maalmood xanuun maskaxda dhiig ugu furmay waxaan leenahay isboortiga gobolka banaadir taageerayaasha degmada dharkinlay maanta waxaa naga baxay haliyey taageere si qaasa degmada ugu taagnaa habeen iyo maalin inuu taageero waxaan leenahay baad isboortiga qaasatan taageerayaasha degmada dharkinlay inay u duceeyaan saalax ay maaragtay faataxad u maraan inuu jannadii ilaahay ka waraabiyo waxaan leenahay waxaa naga tegay haliyey weyn inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun bismillah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inna lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun meeshaan waxaa hadda u imaanay qabrigan aan maanta aan soo galbinay walaalkeen saalax allah u naxariisto qabrigiisa allah waasiciyo jannadii firdowsa allah ka waraabiyo nin haliyey waaye degmada dharkinlay ka baxay keligeed kama bixin gobolka banaadir oo dhan oo ka baxay waa nin oo sports ah oo anaga dhan naga wada baxay ilaaha u naxariistaa leenahay intii ehelkii qaraabadoo ka geeriyoodayna sabar ima allah ka siiyo anagana gadaashiis ilaahay nama fidnayo marka waxaan leenahay intii ka soo qayb gashana waa ku mahadsan yihiin anaga dhan naga wada baxay ilaaha u naxariisto qabrigiisa allah waasiciyo inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun bismillaahi raxmaani raxiim inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun maanta waxaa naga baxay haliyey sports degmada dharkinlay taageero ugu weyn degmada dharkinlay saalax jiino ku magac dheer allah oo naxariista qabrigiisa allah oo waasiciye isboortiga degmada dharkinlay halyeeyo isboorti oo ahaa degmada ka tirsan aad waa tabi doonaa ilaahayna waxaa ka baryaynaa qabrigiisa inaa ilah oo waasiciye jannad firdowsi ilaah oo geliye dhammaanteenna waxaa ilaah ka baryaynaa inaa u duceeyna haloo duceeye ilaah qabrigiisa oo waasiciye jannad firdowsi allah geliye asalaamu calaykum waraxmatullah okay bismillahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu runtii inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun kulli nafsin daa'iqatu lmowt qof waliba oo geeriyoonaya runtii maanta waxaa waaye maalin oo murug noo wada ah haddaanu nahay bahda dhallinyarada degmada dharkinlay ama bahda sportiska runtii walaalkeena saalax faarax jaamac geelle runtii wuxuu ahaa taageero oo aad aan ku tashanno mar waliba run dhallinyaro aad u dhaqdhaqaaqa ayuu ahaa nin bulsho jecel ayuu ahaa runtii waxaan ilaahay ugu baryaynaa inuu ilaahay sakaraadku ilaahay waa muujiye su-aashii qabriga inuu ilaahay u fududeeyo naxariis jaran inuu ilaahay siiyo eheladii asxaabtii oo ka baxayna samir iimaan allah ka wada siiyo anig shaqsi ahaanteyda saalax wuxuu ahaa role model qofka aan ku daydo ayuu ahaa inta dhallinyarada ciyaaraha bahda sportiska aan soo aadaynay runtii nin dhiirigeliyo aan ku daydo ayuu ahaa runtiina shaqsi ahaanteydana maanta murugta iga muuqato ama waxa aan dareemayo runtii ma soo koobi kari hadal haddaba hadlaa dhahna xataa qeyro aad ayay igu reebaysaa runtiina waxaa leeyahay inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kinlay dhammaanba haweenta sportiga gobolka banaadir waxay noo tahay maalin aad u foolxun oo murugo leh waxaa naga baxay walaalkeena saalax faarax jaamac geelle oo maanta tiisa dhammaatay qof walbo ehel sporti ee waxaan u rajeynaya inay u duceeyaan ninkaa maanta waa naga hooseeya qof walbana maalintiisa suga marka waxaan leenahay garab weyn ayaa naga baxay haddaanan maamulka degmada sportiga anigoo ah khaasatan macalinka degmada kubadda cagta sportiga waxaan aad ugu xunnahnay maanta murugada noogu dhacday waa wax qoran waxaan leenahay duco u baahan yahay walaalkeen qabriga allah u waasiciyo dhammaanna marti la jecel yahay allah ka dhigo bismillahi raxmaani raxiim allaamaha iska leh horta geerida waa xaq maanta reer dharkinlay haddaan waxaa naga baxay nin weyn degmadan legend ka ah oo taageer weyn oo reer sports ah saalax faarax jaamac geelle waxaan leenahay allah u naxariiso qabrigiisana waansa allah ugu dhigo waxaa waaye qofka siisaba intuu joogo lamatoa laakiin markuu kaa tagay cabsana wuxuu ahaayey degmada dharkinlay waxaan ognahay aana ku naqiinay inuu ahaay nin aad iyo aad markay dheelaysa degmada oo u gawaabiyo ciyaartooyda u dhiirigeliyo
ciyaartooda mar haddii Saalax soo istaagaan waxaa lagu yaqiinay inay dadaalkoodii iyo ay ka qaadaan geesinimo marka waxaan leenahay ninkan walaalkeena ehelkii qaraabad oo ka geeriyooday sabar iimaan Allah ka siiyo wuxuu qaasatan ka tagay baadi sportiga degmada Dharkeenley meel walba ay joogaan reer Dharkeenley wixii maartay ku abtirsaday sportiga degmada iyo wixii ehel u ay waxaan leenahay sabar iimaan dhamaantin Allah naga siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun qabrigiisa waasa Allah u dhig Saalax Faarax Jaamac Geelle ayaa ahaa taageero weyn isla markaana waxa uu hooyo ahaa degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir shacabka Dharkeenley ayaa si aad uga naxay markii ay dhagtoodu maqashay in Saalax maanta uu ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya Anas Maxamed Soomane Rais TV dowladda magaalada Muqdisho Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada qaraabada ama aad ku fulin karto hawlaha xafiiskaaga kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka hormuud ee ADSL Plus guriga xafiiska ama xarunta shirkadaada isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida